laalees reer saaxil baan ahay oo aad baan u garanayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta aanaan idiin soo sheegin iyo daqiiqada yaryar saas ugu abaabusheen. Insha allahu guushu waxay ku imanaysaa inaynu isbeddelka wada taageerno oo berbere iyo qarankaba ka badbaadino kulmiye haddii alla ka dhigo. madaxweyne waxay madaxweynihii mustaqbalka inaad noqoto hadduu ilaahay idhaahdo ayaanu kuugu tala galnay. dadkani maaha dad bilaash u soo baxay, codkoogana diyaar bay kuu leeyihiin. dadkan maanta waxay doonayaan isbeddel bay doonayaan. isbeddelkana waxaa lagu helayaa marka uu qofku codeeyo, unbu isbeddelku inoo imanayaa. taasina waxaa weeye guddoomiye, arrinkan maanta kuugu soo baxnay, bulshadu kuugu soo baxday, waa arrin daba isagoo ay sixir bararka dalka ka taaganna, iyagoo aan dadkaasi ugu talagelin inay dalkan wax ka qabtaan oo intii baaqiga ee hadhanayda inay sii boobaan doonayaan, ayay guddoomiye dadkana maanta ka soo horjeedaan. waana lagu dooranayaa, ballanna waxay kuugu qaadeen inay codkooga ku siiyaan, adigana waan kugu soo dhoweynaynaa guddoomiye. waa dadkan ma nooda, waa rufjaanka shaabaan isa garwey oo ay ku leeyihin baabuur walaadna way wataan. waan miyaan ilaahay kaa shoolay, waan kulmiya uu ina laqay cabdiraxmaan baa inoo hiilinaya. allah ayaa cabdiraxmaan loogu dhig, allah ayaa loogu dhig. aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, isbeddel baanu doonaynaa. waa aragteen hantidii dalka sida loo liqayo, waa aragteen dowlad wax looma reebin, dadna wax looma reebin. waa taas sixir bararka waddanka ka soconaya, sixir bararka waddanka ka soconaya waa taa la joojin kari waayey, waa taa la joojin kari waayey. cidna loo danayn maayo, nin kastaana wuxuu danaysanaya dantiisuu danaysanaya. isbeddel baanu doonaynaa, nin dadka wuxuu qabtaynu doonaynaa, nin dadka wuxuu taraynu doonaynaa. waa haamaa ka daaya markii la yidhi waa tii dadkii dhallinyaradii la duubay. cabdiraxmaan cira waa ninkii ka u bixiyey ciidamadii la xukumay reer sheekh, waa ninkii ka bixiyey waayaana xadhigii weeyaan. abaal buu inagu leeyahay, waa nin wax u muuqdaan, waa nin wax arkaya, waa nin dadka la socda, waa nin abaara la socda. waa taa arkaysayna biyo dhaanka iyo shaqada siduu waday waa taa arkaysa. aad u salaamaya deegaankan ka soo jeeday Hudisa. maanta waxaynu garab siinaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo gobollada soomaaliland u hiilinaya kulmiya. maanta wax allaale wuxuu inoo hayaa ma jirto, handaraa buu inagu xidhay. dadkeenna way ninka arkaya dhibaatada haysata, sixir bararka haysta, cadaalad darrada haysata, dhulkii iyo ummaddiba wuu liqay. waxaan doonayaa maanta inayna lagu harabsan inan reer saaxila ayaa maanta taagan malaro waa been maanta inan iyo inan reer saaxilan wadna. waxaan doonayaa reer Hudisow, codkiinna sow cabdiraxmaan uguma hilinayo Wadani, taasi soo dhabi nagama aha. waxaan rajaynayaa insha allah abnimo inuu arrinkeenaasu dhaboobo oynu farteenna cabdiraxmaan ugu hiilino iyo xusbiga Wadani ee dalka iyo dadka badbaadin kara, saasaan isku ognay insha allah. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa soo dhoweynta fiican ee ay noo sameeyeen dadweynaha iyo deegaanka, haweeniyo, dhallinyar iyo ragba iyo odayaalba, kuwaasoo nagu soo dhoweeyey Hudiso oo aanu maanta wafdi ku soo marnay Balaadhan annagoo ujeeddadeedu ay tahay maaha kambayn ee aanu xafiiskayga hortaaganahay furanaynana. guddoomiye waxaad musharax madaxweyne waxaa dalka kugu diyaara codkii Hudisa xafiiska lena noo furta kusoo dhow. bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato. aad baa u mahadsantihiin dhammaan shacabiga degan Hudise ee soo dhoweynta diire nagu soo dhoweeyey. maanta ololomaynaa socon waxaa ka warqabtaan xaaladda guud ee dalka, waxaa ka warqabtaan xaaladda gobolka saaxil ku sugan tahay, waxaa ka warqabtaan xaaladda degmada Berbera. qaranku wuxuu u baahan yahay badbaado, badbaadaduna waxay ku xidhan tahay in shacbigu codkiisa ku badbaadiyo. maanta xabad uma baahnin, wax kale uma baahnin. waxaa nayloo hawl yareeyey, waxaynu wax ku helaynaa, wax ku bedelaynaa. maanta waa cod, qof walibana codka cod buu leeyahy. marka haddaynu taageerayno isbeddelka, waa inaynu codkeenna wax ku bedelaa. soo kulmiye bedeli mayno. asalaamu calaykum waraxmatullah.